ساك وحي هايده صبح كلو شعب كسوماليلان هدف يهم اي مدو كتاميين اي هيرقليين وحاسيها بسمية قودهان دل كسوماليلان لو قدر اي راي عد بحنت الدور الشضة مدح تويدا مقالادة برعو عاس مدر لباد دل كان جمهورية دل سوماليلان شعب كيدو ساك ومكلا هارين اي عوضيان دورتان نقف والبا مدح وينها وتشعيلي هاي waxa magaalada saaka ku sugnayde commissioner kaltuun sheekh xasan oo ka tirsan gudida masuuliyadda qaranka gacanta ku haysa ee komishanka doorashooyinka hadaba waxa masuuliyiinta commissionka ee saaka ku sugnay magaalada burco kormeer ku tageen goobo tiro badan oo ku yaala gudaha magaalada burco si ay u ogaadaan qaabka uu socoto gudahaanba doorashada cod bixinta ee gobolka togdheer commissioner kaltuun sheekh xasan iyo xubnaha uu helinayay ayaa mid mid u wareysanayay goob joogayaasha iyo mas'uuliyiinta ay u igmadeen goobaha kala duwan ee codbixintu saaka ka socotay waxaa si wada jira warbaahinta uga warbixiyay sida doorashadu uga socoto gobolka Togdheer commissioner Kaltuun Sheikh Xasan iyo Farxaan Cilmi Cali gudoomiyaha gobolka Togdheer ee komishanka doorashooyinka qaranka 13kii bishii 12aad 2017ka oo ahayd maalintii loo diray codbixinta waxaa gobolka Togdheer looga dareeray oo codkoodii ay ka socdaan iminka si nabadgelyo ah oo dhammaan qalabkiina uu si fiican iyo shaqaale ay u gaareen oo saakana ay si fiican uga bilaawdeen 319 goobood oo uu ka kooban yahay gobolku ilaahay xamdigii wax dhibaato iyo wax habsana midna ma jiro si aan oran karo waxaa lagu guuleystay himiladii iyo fishinkii iyo mishinkii commissionku uu lahaa ayaa maanta la gaaray ee muddada la soo waday ilaahay baan nagu mahadnaqanaa subxaana wa tacaala waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan maalintii doorashada ee nagu talagalay 13-ka bisha 12-aad 2017 guud ahaan qaranka oo dhan si fiican bay uga bilaabatay Soomaaliland gobol walba iyo goob walba gaar ahaan gobolkan aanu joognaa gobolka Togdheer 312 goobood saaka sidii loogu talagalay ay goob walba u furatay 6 subaxnimo ay u tageen shaqaaluhu 7 qofkii ugu horreeyay ka codeeyay taas waxay noo muujinaysaa in si wanaagsan loogu guuleystay oo dhammaan Soomaaliland iyo qaranka iyo bulshadu ay ugu guuleysteen ujeeddada ahayd in la gaaro doorasho xor iyo xalaal ah goobaha si fiican bay ilaahay hadda u socdaan kuyagu nidaamsan yahay shaqaaluhu tababarkii la soo siiyay si fiican ayay u qaateen ilaa iyo iminka wax cabasho ah ma hayno waxaan rajaynayaa inay cabasho la'aanta ay noogu dhammaato codbixintu dadkana waxaan ku dardaarinaa inay u dulqaataan kuyuga oo dadka samarkaad moodaa inuu ku yaryar yahay laakiin waxaan leenahay iska dulqaata muddo badan baa weli inoo hadhay qofkii saaka yimidee ay u suura gashay inuu codeeyayna waa alxamdulilah kii kalena xasugo inta uu soo gaaraya jaaniskiisa intaana waxaan leenahay dadweynaha codeynaya codbixiyaasha waxaa kalena ku dardaarinaa in booliiska goobahan ayagana si fiican loola shaqeeyo ilaa iyo haddana si fiican baa loola shaqeynayaa booliiska laftiisuna dadkeena iyaguna si wanaagsan ugu shaqeeyaan oo sida u kala culisiina usii kala daayaan oo dadka ay eegaan marka xaalada hoogan iyaga ku shaqeynaya taa lafteeduna waa muhiim guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolkan Togdheer si fiican bay uga socotaa doorashadu codbixinta si wanaagsan bay uga socotaa loo dhiibanayaa waxaan rajaynayaa waqtigii loogu talagalay inay si fiican usoo gabagabowdo waxaan nagu bashaareynaynaa qaranka arrintaas inaynu guulka gaarnay alxamdulilah guud ahaan gobolka Togdheer waxaa saaka codbixinta looga dareeray ilaa 319 goobood wax dhibaato ah oo ilaa hadda laga soo sheegayana ma jiraan waxaana gudaha magaalada Burco la joojiyay isu socodka gaadiidka iyadoo la adkeeyay ammaanka maxamed mataan gabalaax maxamed mooto aerial tv magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer